qaranka Soomaaliland abaa sid wada rabiyo siraaku iftiimin kara aga kala soo jireen jireene yada kala soo jireen ummada wada siin karo bulshada kuwa dhalinyarada maamulka degmada ee sida fiican u soo abaabulay shirkan una soo agaasimay imika waxaan ku soo dhaweyn doonaa waxaan aniga oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Alay Baday waxaan taageerayaa go'aankii khilaafkii xisbiga kulmiye soo dhex maray guurtida soo afjartay iyo xisbiga kulmiyeba waan taageerayaa salaamaya madaxweynaha dalka iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha dalka maxamed axmed siiraayo iyo ku xigeenkiisa waxaan kaloon halkan waxaan salaanta ka bacdi waxaan doonayaa inaan halkan ka taataabto wax yar oo maanta nasiib badnayn oo aan sheegi doono xukuumadda waxqabadkeedii inkastoo la soo koobi karin waxqabadkii xukuumadda waxaan halkan ka sheegayaa inaanay intii dalku madaxweyne soo maray axmed maxamed maxamuud siiraayo intuu dalka ka ahaa madaxweynaha wixii uu qabtay inaanay xukuumad qabatay jirin baan halkan ka sheegayaa la dhagax dhigay kuwa dhammaanaya iyo kuwa dhagax dhigaba ah oo degmadaani Alay Baday ay ku soo wajahan tahay in loo sameeyo wada caalami ah oon weligeen banaawilaynay oo inta halkaa cagafyanada kugu keenan xisbiyadu nooga shuban jireen waanu idiin dhisaynaa wadada maanta ma laha waxqabadkii xukuumaddu ninkii wax garanaya ay u arkayaa inta aan bukin ee caafimaadka qabta si wanaagsan bay u arkaysaa ninkii buka waxba ma deeqaan waxa weeyaan markaa waxqabadka xukuumaddu ku halkan lagu soo koobi kara maahan haween weynahas Alay Baday wax anigoo wakiil ka ah afkooda aan ku hadlayo iyo magacooda iyo muuqoodaba waxaan leenahay xukuumadda maanta jirta ee axmed maxamuud maxamed siiraayo waxaa jirtay hay-addan action aid oo u keentay mashaariic degmadani Alay Baday shan sannadoodna ka shaqaynaysay sarfeynka maalintay ka qaadayna intii dawladdii riyaale ay waddanka ka talinaysay wixii ay soo jiitamayeenba waxay la soo jaan qaaday xukuumadda cusub ee maanta sannadood waxaan qiraynaa hay-adda reaction aid inaanay wax musuqmaasuqa ku shaqayn maanta maalintii ugu dambeysay ee ay keeneen mashruuca
بأن بير ليدا وحي لصوحر يدي حكومة الدقمدة شخصي الله ما يصاحرين مصمصونا كما يشقينين وكيل كي دقمدة أيا أو أبابولي سيدي أي أو شقين لهايين هاوشين أو قلو وريقي إلا هدنا إقعانتي سكو جرتا وحن كانوا شيئا يا هلكان كشيئا يا شراء إدى بين بين أو برش حارة للو ريقي أيا دقمدة الله بصودا دي وركي شراء إدى دعا وحال ليري aan shan oday oo degmada alay baday raad iyo saameyn ku lahayn ayaa jiraay lagu soo qoray wariyaha garanaya maxamed haaji saalax miyuu nagu jiraa bilisay ismaan nin waa cali nin adag miyuu nagu jiraa ma jimba inu waxa halka ka cadeynayna jaraa'id kaasi inuu jin soo qoray oo miis ma soo qoray magacyada alay baday malaha wax maanta dhibaato alay baday la jecel baana warkaas soo faafiyay waxa weeyaan gudoomiyaha degmada alay baday wuu cusub yahay muddo 3 bilood xilkiisu ma dhama intuu jooga gudi iyo umur iyo arin wixii degmada ka shaqeyn jirayna way shaqeeyaan horey u shaqeeyeen xukuumadiisuna de qofku markuu cusub yahay wixii uu degmada ka qabanayo iyo wixii go'aan qaadashadiisu tahay isagay u taala baylahduna isagay u muuqataa wartaasi ma beentayba aan waxaan halkan ka raali gelinaya been abuurka laga been abuurtay hay'adda eegshay raali gelin iyo balachas baan ka wada bixinayna si badin maayo waxaan leeyahay haween weynaha alay baday wixii mashaariica ee degmada timaada hay'ad cusub oo DRC la yiraahdo noo timid oo kaariyoonaya noo keentay oo arbay marka war xuma tashiil waxba nagu mara soo maaha war xuma tashiil waxba nagu mara soo maaha dee waxaan halkan ka salaamayaa haween weynaha alay baynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo ku soo noqda mar labaad chaanisku ma siinayo mar labaad ku soo noqdaa anta islaamka assalaamu calaykum halka haysa oo aan dhamaan maanta waxa la soo koobay ka kareynin waxaaba keedi horta cidii aragtay baa jirta malaynta degmooyinka iyo intana filim baan ku kooban lahaan lahayn haddana caasimada arki lahayn maanta halka wasaaradda ugu yar baa 3 toban ayay maraysa damaan gobolada iyo degmooyinka waxa laga hirgeliyay mashaariic aad u ballaaran haddii xaq caafimaad tahay xaq marka ruuxan salaamayaa marti sharaftan qaaliga halkan isugu timid shirka marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Siiraayo iyo ku xigeenkiisa madaxweynaha markii hore baanba laga sheegay jiray waxa loo oran jiray waxba inoo qoon maayo laakiin aad iyo aad buu xnoogu qabtay de la wax la qarin kara maaha adeyada haday soo baxda gacan lama saari karo marka madaxweynaha gacan lama saari karo wax qabadku qabtay waa wax aad iyo aad qaali ah noo qabatay imika shaala wadadii baan ka sugeynaa madaxweyne noo hirgelisay oo ciid iyo waxba bana dhigtay waxa leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin cidaan ku doorsanay ma jirto waxaan leeyahay dhexda xidha oo madaxweynaha Siiraayo mar labaad codeeyo ugu rida ay waa nin qaaliya meel qaali ah naga yaala ilaa dur cabdul karam ah Siiraayo waxaan leeyahay gacan baan magacyeynta sheegtay idii alle baday baan ka soo jeedna oo madaxweynuhu waxba ma qabanin iyo hay'adaha maxay dawladda maxay qaadatay hay'adiyo waxa lay waa beenaalaya dad naga socdana ma aha ma matala orwada bulshada degmada alle baday ka dhisanaya marqnaal oo maxamed daahir xafladan soo aragsanay wala soo qayb galay ayaan aad iyo aad salaam madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siiraayo iyo madaxweynaha xigeenka Mr. Sayriic
waxaan leenahay dadweynaha degmada aan lay baday ma aha dad jeerka lagu sito xafadada la jeerka ku sidan kale allay baday baan jeerka ku sitaa allay ibsada waralay badul ibsada maanta wasad ma inaan arag girgireel hoolalay ku dambiyo saawo maanta wasad ma inaan arag yaa tan yar hoon dhaqaalaha u kordhina war ma inaan arag hadda wanaagu ma wuxuu doonayaa inta yar tan tan yar taa loo kareen u jeefka ku shubtay mi doonaya Allah ibada ma han maanta mu jeefka lagu qaadan karo meelaha laga baayaa danteeda waa taqaanay weedna waa taqaanay waa tii xad maxamed siray halkan kaantay maanta la wakeenaysa bari la wakeenaysa nin kale aad baa jeebka ku sitaa warwar baan iska taa halka waxba kuma yaalan waxba kuma yaalan magacyadan soo qoratana shaydaanka lagu sheegayna anagu ma garanayno waxaan maxamed siraanyo mid quraan lahayn maanta la wada jirtaa degmada Allay baday waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Ahmed Maxamuud Aadan Siraayo en yubhiyankiisa Saydici iyo xukuumadii soo dhan waxaan en marwada madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel kasta ay joogan sidoo kale waxaan salaamayaa ururka haweenka degmada Allay baday anigu Siraayo waxaan garab istaagaa anigu intan leeg oo istaagaa halgankiisa maanta inta leeg hayna mashallah kaba si wanaagsan garabkiisan taaganahay waxaan leeyahay halagu celiyo in aanan taageerno mid labaad kale waxaan rabaa inaan halkan ka beeniyo oo neena u sheego in horta isbu xal Soomaalida xukuumaha mahda isha macallina in xukuumada siiraya ma aha maanta wax la qarin karo sidoo kale dad baa raba inay wax ku tarjumaan oo been ah iska sameeystaan oo jiraaydada ku soo qoraan si ay u argay gaxgeliyaan dadka oo bulshada reer aan leebay been uga sameeystaan anaguna yar iyo weyn taama ogolin waxa kale aan raba kan ka sheego in madaxweynaha siiraya waa madaxweynuhu horeeyay inoo bilaabay aan wadooyin aan dismayal aan maxay hadhay wasaarado waxbarashada sidoo kale iskuulada waa bilaash ama secondary ha noqoto ama primary ha noqoto aan marka anagu waxaan ku leenahay madaxweyne waanu ka sugeynaa wadadeeda bilowgeedii waa noo dhagax dhigtay laakiin dhameystirkii baanu ka sugeynaa aan waxa kalaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland inay Allay baday tahay meel jirta wax wada qabsato aanay u baahneen ku tirakuteena iyo wax yar oo been oo qortiray halkan ka raali gelinaya hay'adda ActionAid oo wax qabadkeeda uu ka mid yahay inay hala dhoobo qaado inay ururka haweenka ama hayso lacag inay soo qabto sidoo kale CRBO ay ku soo urursan mashaariic ugu qaado dadka danyarta ah beeraha mar rabo aanu in la aflagaadeeyo hay'adda aad baan u taageeraa waan aqaanaa wax qabadkeeda waan aqaanaa waqtiga degmada timaado waan aqaanaa dadka ka shaqeeya gobnimadooda marka ma ogolin in la aflagaadeeyo wax laga sheego in dad gaar ah ay isticmaalo la yiraahdo wax qabadkeeda nana aad baan uga raali gelinayaa xumaanti loo lagu la kacay aragnaasiin waraagsan siin la qeexay maasha Allah amsan wadan waraagsan noo shaqaysa hay'ad labaatan kiiba boqol jeer aanu salaanay weeye hay'adan waa heegana soo maray weeye 12 maalmood ayaanu siminaarkeeda ku jirnay hay'ad aad u qaabilsan weeye intiina wadana waraajir ishaar ragii qaar waa buuntay Allah u naxariisa naxariisa jannada Allah siiye waxa weeye hay'ad daash garay hay'ad aad u qaalay weeye hay'ad aad u dadka u haysa weeye hay'ad aad u fiican weeye yaa runtii sidaa la walba raali baan qalnaa 12 jeer baan raali ka way socdaan shaa wadanka si wanaagsan bay u saxdaan aad iyo aad baan raali uga nahay ninkii ka xumaaday iyo xaasidkuba haddii kasi sama wado sifaha way aragastaan soo yaalka kamuqdo wacan ina tahay wala saxay la saxay ina tahay wala saxay alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam
وحن هلكن كهل ليا أنا وآه محمد يوسف عجى بدي هن الله يبدي تطبع كشيك شيكا وحن الله يبدي لوقا برا يا هذا إيش هذا لك الشيء هاد كيس يو مقرس هاد ترى يدري ده يو والباهنت وحاسم وحلا بده كش خلاه ده ما هي وعبد كلو أنت شو قل ما إيش إيه هاد كيسة شو جه هذا سو قاتو وادور رحمه بري ده ده هيد ربا قبتي شر ترى أو يدي هذا ما هي حسب قوتني هي على يبتدي أوردر، لبا ينام بار كا، وربعين تلقي سيدا، لبا ضاير لمن لبا ينام على يبتدي، إيش سكوت غاها، لكن دكانه أمله، ماشة، من الدكانة، وحاي هاي، إن حيل خلقي إللي، ودي مير خلاص كذا دوني المقر الساين وكهله، يعني خلوه بدك بيجوا بدك بيدخين، على يبتدي ما بيجي قارنا. أنا الحمد لله حسب قطن أنا قديت كوابير ويا قاني لكن صدق مرة ما أفر ملود ما خلاص قبي على البدر ما بتقارب قطن ويوحى حسب يدي طنبة إذا على البدر هو تيجي في دمارة هانو بس هو بحدس كشر حدين ميتوا مركا حسب قطن وعلى البدر هو كل شغل اللي ميتير ما يا قانا هي على البدر وحوي وحقو أبتس هذا حسب كل مية ورنا كل مية وآهاي المكان هو كل مية وحويل ما انتر ليل كبحية اسو ما اللي انوشدن الله يبدأ كبيري بيس حسبوا لكل بيه ايه قرأ كما انتر اطليا وحويل وحكومة وحقبت كبالنيد وقف يعنيد وقف قامت واناكسنيد تاتاسا نقلين تكالي بريان قجو قجو باجرته تاسو كرالمدا هيدا ايه نويل هي الاكشن هي ليرا هي هي بي اس سي حقيقه البطل لو قبطت هي ان اكشن اي وحوي بين لو قبطت فري يلا يبدي طاق قالي هي ادي هو وح قبط كبدنيد ايه وح الله وحيرها ودك جوه هي ادي لسو جيو يدا كو قبط بدنيد هي هذيك اللي تبنوا قوم يسون كون يدو الى ما خدا ودا كسب نور شيسا ما بالي يدي نور حدا سكولة ذي نوردس تا مقرر سادت كمساكين تاي وقعن قبطاي وحترتا وحلي هي أدى والو كفي عيد دوحا سمينة سانا وحوي عيد قلتان وقال مقالي ذي الله يبدأ يحين تورت الدد كان مبعوذ بل بشي كنت بقعيو ذات نقوي ونسع ديا مرفوح مقرر سي جرايكا وحكو في ذريو وقال مقعي سي ندام كي سي شقلين سي القوشوك الشيخة حلا خشيا كي بتشيله واه واحد لقريه وحنا وحلا يبغى ذاك الصور يرير ماها وح كدونا ماها وحلينا قف قاسي يدته عين قاسي هيدا حاسيا أنا وهيدا وانا كوكل صورنا هاي وحوله وحوله بدل نوي موقبتي المكان وحياله ووين أيه القعدة ما هو هاي صار بقول كيف بقول بنا هيدا سير عسنا هاي من الدور إن هيدا المعربيو تكله وسارة بيرة وخلق الشيء وسارة بيرة هي تنديها سليلة بيدوت قلب بيكيرت ما بقوله كاريونو دودو بي لا بقول يلي حدن مرغا سيكيرت انتي بيرة لهي بلوقي عد كلاو قابل وصلت هيرا ميترين عد كلاو ميل كلاو حمارسين ميترين وحوي قف نقول وحنو بارتا وحن دي السماية وما حاوح لأيزي واي وحنو السماينة يا أنا بدي أقول شو نعم أنا قادر إنه ودي مقرصا مناسب برضو ما هي المقادر إنه ودي بيرب بليه أنا كش خيومه أو بستعمله وحوي تاسنا ضدك المسؤولين تبع شكاوى سيارة بيرها ولا جوج في يهي أدب مال بالغ دعي قاسنا حاسية بالغ قاس وحوي قارته هروري جري هروري جري بدي بيرها وياه يوم بكرة اللي بدلي كل بارو خان سمينا يا سمينا أنا والله يا قانا إذا العديل بكرة بدلها، مركون كاس بكرة بيشاي شو هو، أما بديها هذا، أما مسؤول قارن كوش قيلا هذا، مرة لما كله بدرو معارض بقرا، وحلو شو هو شباب، وحلو لنا هي أدى يوسارة بيرة
meel baa laga dhacay anagoo wariyashi magaalada aanu nahay wax walba waan ognahay imma koorteedna wax wax qabad ah oo na soo gaaray baryahan iyo baryahan iyo baryahan maanaamo barigi magaalada lay baryataa ku qaaday oo keliya oo ay yimaadeen mooyaane intaa ka dambaysay waa hay-adda DRC iyo hay-adda Action Aid oo niyadu nagaba tur dhaqaaqin waxaan leeyahay qalab baa la samaynayaa dadkaasi dad dangabada maaha dad reeca lay baday maaha waxaa la yidhi ninu guur xun ama raams ku dadijaa ama calaaliska qof waxu bartay mana meesha wax ka cun jiraan wax laga cunayo maanaan ogeyni un baa sir meesha qoladii laga qaaday waxbaa meesha lagu qorinaya taanu meel wax lagu cunaya arin intaanu goorta gelin waxbaana ka soo qaadan lahay wadda waxa maanu leh war waxaan wax naga sii adaa qona saa anu wax gaar loo cunayo iyo iyo wax shaqsiyaad meel wax ku cunayaan iyo xumad gaaro gaar wax loo siinayo anagu maan aran waxaan leenahay dadka allay baday dhibxumada u soo jiidaya ha naga daaya ree allay baday maaha ree allay baday maaha ku allay baday magaraasa wanaag u hayana maaha waa nin xumaan jeego oo doonaya hay-adahan inuu naga eryo iyo wasaaradda beeraha ee waxqabadka iyo nidaamka u haysa dadkaasi weeyaan waxaan leenahay qofku iskiisa inuu xoogsi tagaa wanaagsan inuu iskiisa uu xoogsi tago oo intuu xooggiisa iyo allihiisa weydiisto muddee shaqo tabo usoo shaqaysto laakiin maanta wax meel yaalo ayo magaraasa gacanta la geliya maanta ma jiraa waxaan leenahay dadkaasi allay baday dib hagu noqdaa waxa waxaa sameeyey waxaan leeyahay allay baday dadkaasi ma aha waa dad allay baday xumaynaya yaa waxaan leeyahay soomaalinaan ha noolaato xukuumadda maanta jirta ee magaraasa caalamka oo dhan isagu soo hoogaansaday iyo xisbigeeda boqolkiiba boqol baanu raacsannahay wax qabad baanu doonaynaa waxbay noo qabatay imagana way noo qabanaysaa imagana wadadi baaba noo balaasa gacantayna siinasaan waa noo diyaar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh asalaamu calaykum calaykum asalaam bay way waxaan leeyahay anigaa ii raacinaya aniguma badinayo maxamuud baan waxba mada kaga tegin anigoo ah axmed aayir baala waxa weeyaan shaygu marka uu bislaadoon buu karsamaa inta kaluuga idinka yahay waxbaotee kama jiraan xaaladaha iminka waktiga iminka idinku jireena dadku iminka si kalaaba wuxuu wada karkarinaya waxa weeyaan magaalada aan la baday horeyse iyo dambayse waxay ahay xisbigan fulmiye intii uu axmed maxamuud maxamed siiraaya u helay dalka intaa saas ugu dhaxday iminkana sidii bay ugu xidhan tahay ninkaas ba isagu wadagaatija bise soo helay isaga u taalaa laakiin alla baday uma taalo alla baday uma taalo taasi waa ninka xusbiga iyo meel baanu nahay odhaahda ummadda gaagsiiyey san kale hayduhu way fara badan yihiin hayduhu fara badnaadaan intuu waxqabad lahayd aan waxqabad lahayn labadaba way leeyihin siyaadaba waxqabad kale ee wax kusiinaysa ee wax u korinaysay masaakiinteeda iyo beeraheeda iyo dalkeega waxu xidhanaysaa de way ilaahay mahadsanyihiin la caabeeyeen la caaya midla maaha cidda haddaba waxay ku soo hoogaansaday dabjaanka iska daadinaysaana da cidina makansa waa nin gacanti ulaa goynaya dadkaasina waxaan leenahay farsamada ay ku jiraan ayara ka laabtaan farsamo macaano bili aadanimo dalkoogiyo dadkooga ula joogaan dalkana in la ceebeeyo maa dadkana in la ceebeeyo maa taasina waa sidaa guddida iyo odayaashuna way mahadsan yihiin inta kale xukaamada haysaana way mahadsan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh beeraleyda allay baday waxaan halkan kuu sheegayaa degmadu waa nabad iyo guud ahaan dalku ah walana nabad qabaa waa la fiican yahay marka laga reebo abaarta ka jirta deegaanka iyo guud ahaan dalkaba intaa kadib halkan aynu joogno oo adhaan laga shaqaynayo mashaariic dhan laga wado iyo mashaariic laga wado degmada guud ahaanba waxaa wada hay-adda DRC oo nagala shaqaysa dhinacyo badan dhinacyada xagga deeqaha lacagaha iyo adeeg tuulis ah oo lagaga shaqeeyo beeraha iyo seed ka kooban isaguna sisin iyo digir iyo mashaariic kaloo kala duwan ba oo dhinaca beeraha iyo dhinaca balayadaba ayaa jirta oo nagala shaqeyso hay-adda DRC waanan ugu mahadnaqaynaa waan aadna waan usoo dhoweynaynaa hay-adaha la midka ah ee sidaasoo kale noola shaqaynaya waanu taageersannahay mar kasta waananu soo dhoweynaynaa waananu tixgelinaynaa
سفع النوى نورش قيننا وحاي إمك هلكن مركع نجيبه صغير النقضه وحكش قينا يا لحظة نقف والله قط رجلينا كش قيان لبرنام ولقف ليو رابقات أي نقض يقضي حياة البيارس هذا هو لأن يردينا أي كه شيء يدنا شق أبو هو تهريبي يكب حيي طلق لنا واحد كان نقطي إنه شق خيله شقين ضد مواطنينا وديجان لنا عنا واحد كان نقطي وحقبل لو قبنا يو تطيو وشدي وآه لو بقات لو كلام الله يدا وقف قبل اللي قال هنا لو بقات كلام الله يجا وقف كل اللي بتشوه تاسينا واحد كيلس هنا خطام في الله مشاريع ذا أدبن وهم هاد مقنع وانو سود وينين لنا عكلا واحد شتي يدنا حياة ليلة هذا أكشن أيد ويدنا كش قين يسيب الدقمة ذا مدردر ويمك أفر سنة وكلاء إما كان يدنا مال دويد ناتمد ونوش يكتي مشاريع ذا إنه صو وضو ودنا عجب بدن يجونا ككوبان تاسينا واحد الله النهاي يدنا وادي أدبن سود وينين عبد الله بكون روي هاي وحكي له أن هالكن كبيني يا تدبر بقانته كقرة شرائط كا وبصيد يلا شجع إن لغلون صدي ديقة هالكين الدقمة الله يبقي هانا وحنا لنا وحلا لغلون صدي متشرو وضد دنا كارلة يجو أي سلا لنا قطعي أرنكاس waxa jira mashaariic la noo keenay mid waliba sidiisa ayuu socdaa una fulayaa aan hawluhuna si wanaagsan bay noo socdaan shaqadana way fiican tahay kalmiga shaqada ka socota wadal ka saada bin duu taaganahay bal ganimka sadex sanadood u tabna qol yalla ba sabbalay wala bedel ka qodan taadadkii iyo dunyi bariga wadal la baday maramana day bal gan faraha ka qadnay كثم رندي بده وقف حنا هي أدى هي أدى سوقة وقابسي هي أرسل نوت من منا اللي إحنا نقف إلا أنت ما شو كل ما نسأل وقولي هذه أدى وما ما قلنا صح كلو أشي لا هي هذا كلو يوم نروح نوب الله قاضي خلونا نروح نوب قبطي هي كنا حقبت فيه هري هي كتب من نوسو قلنا ما هذه أدى وما ما قلنا صح كلو أشي تد بين عبور هذه السير كهذا waa wax qabad oo ummada loo qabanayo taraf rooro waan arkay been ka sheegamana indhaha dadku arkay sayn sida loo shaqeynayo sida taa mid joogta tubal ba loo keenayna baan dhahda loo keenayo wax cid qaadatay toona ma jirto marka dadka sida xun u hadlay ummada ay wax loo qabto ka soo horjeeda anaga iyaga ka soo horjeedna oo ma sid bandaas kula ilo ka hor imaan ilaahay marka waxaan mahadnaqayna tamaan maamulka hadda degmada الدولدة وسارة البيرة هي عندك الصار أنت عنك جيستي إني نسوق قالوا وهذا ما تنده أنا يوم وعي دبي رئيس معي عبد الله المبارك كانت تسمى بهرلي الدقمة الله يبغي وحن بيننا يا وركن بريحة طبعا كقرناء شرايد ده أها مشاريع الله المصدي هذا الدقمة الله يبغي كشقيا taasi waxa weeyaan waxaan waxba ka jirin bariyahan dambe hay'adda DRC iyo hay'adda Action Aid labadaba mashruuca badan oo xoola ayayna soo gaarsiiyeen intii hore baanan ka jirin marka dadkan imika waxaan sheegay dadkan Hargeysa jooga dad degmada jooga oo maahabada ku wada Hargeysa iska jooga oo dooriya alay baday si aan mashruuca iyo horumarka aan uga suurta galin marka wararka aad iyo aad ayaan u baahanahay inaan waxba ka jirin wararka tabtana ay sida ay u filin qaran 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 ka Soomaaliland hada sid wada rabiyo siraaqo iftiimin kara hada kala soo jireen jireen ada kala soo jireen ummad wada sin karo ismaanta fiisa wada fiisa ka tigala ummad ka suuriyo dareenki ka saare jiree
karo ismanda fiya sawiga de fiya sakatigala yuwan baka suliyo darenki kasare chire Hawaii, intay kusaka